wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo weheliyaan maamulka gobolka Awdal-ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray xarunta kaydka dhiigga iyo sidoo kale qayb lagu sifeeyo kelyaha oo laga hirgeliyay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaamiya ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen qalabkan casriga ah ee la dhigay goobahani laga hirgeliyay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay xarumahani lagu soo kordhiyay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Aadan Ibraahim Liibaan. Xaruntii sifeynta kelyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama maanta si official loo furay. Xaruntan waxaa yaalla 4 mashiin oo u sifeyn doona kelyaha bulshada ay baahi badan u qabtay, iyo mishiinka weyn ee u sifeynaya biyaha waxaa laga soo iibiyey waa German. Xaruntii hadda soo furnay ee kaydka dhiigga isaguna sidaas oo kale wuxuu socday muddo baahidu ay isbitaalku u qabtay. Labada hablood waxay iska xil saareen in qalabka lagu kaydiyo dhiigga oo dhammaystiran ay isbitaalka keenaan. Isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose oo hadda maayarka ka joogo oo bara saabka iyo maayarka xigeenka ay ka socdeen. Sidoo kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Maanta oo bisha 7-da waxaynu furaynay baankii dhiigga oo ay noogu deeqeen Hablo Muxsiniin oo reer Somalilanda, inana waxaynu ugu deeqaynaa dhiiggii la dhigi lahaa baanka. Waanu idiin baalalaynay maanta dadweynihiina iyo shaqaalaha iyo ummadda reer Awdal oo dhan. Waxaan leenahay war nafaynu ku badbaadinaynaaye inoo soo kaydiyo dhiigga. Waxa layaala waxaan caafimaad ahayn oo laga qaadaa ma jiro dhiig bixinta. Waa markii 17-aad in iska shubo, wax dhibaataana kamaan arag oo aan caafimaad ahayn yaan laga baqin ee dhiigga ha lagu deeqo. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana uu tilmaamay: waxaan ummadda u sheegayaa in maanta waarkii cusbitaalkii Boorama uu ka furan yahay waad lagu safeeyo, kelyaha lagu safeeyo. Dadkii meel dheer u tegi jiray ama cusbitaalka Hargeysa u tegi jiray, waxaan ugu bashaareynaynaa inuu waadkaasu marka uu tababar ku dhammaado inuu bilaabi doono shaqadiisii safeynta kelyaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay waadka iyo sidii uu furmi lahaa. Waxaan rabaa inaan xuso qof kasta oo kelyaha loo safeeyo, waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay wuxuu qiimihiisu joogaa $30. $30 waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga, kaydinaya dhiigga, oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniina oo sida la sheegay 2 gabdhood oo muxsiniina. Dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran. 3 qof ee ugu horreeyay inay dhiigga ku shubeen kow ka yahay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Caalin Tiimbaro.